وضع وضاني لبنان عينيني وعرّدينا هلا السيوف وركع في مكان بسم الله الرحمن الرحيم كلان وعن داود يلقى السيال وحد كسو دواتان برامج كلا هذا اللغتر كاي تي في غير راضي عشب الليه تدبات كان برامج كوا حاولين كاي مانيا اسبتال كاتيما بيريستا اي مراد اي مقالة مقدشوه وحانا مرتين نوقع نغتر سالي أرجون او اه نغتر كاتيما بيريستا اسبتال كا مراد اي مقالة مقدشوه دكتور او هنا وحد كسو دواتا تي في غير شب الليه اي مقالة مقدشوه عشب الله واتحاي دكتور بالمركة هوري وكما نغتر سالي أرجون magacaygu waa Sali Orjun waxaan ka soo jeedaa dalka Turkiga waxaan bartay takhasuska timo beerista waxaan ka howlgalay muddo badan Istanbul waxaan ku shaqeynayaa takhasuska aan bartay timo beerista muddo 8 sano ah waa tahay doctor hadii aan guud galno su'aasha labaad ee barnaamijka waxay tahay in qofka binaadamka ah timaha loo beero ama timo beerista goorma ay dunida ka soo shaac baxday gudahan timo beerista waxay caalamka ka soo shaac baxday 4 sano ka hor balse waqtiga casriga ah Turkiga ayaa lagu beerayaa muddo 22 sano ah waana meesha ugu badan ee lagu beero timaha waa tahay dottore marka la joogo timo beerista maxaa farqi ah u dhaxeeya haweenka iyo ragga timo beerista rag iyo dumar waa kuwa isku mid ah oo ma jiro wax farqi ah hadii qofka u baahan timo beerista rag ama dumar wuxuu ahaado kaliya waa inuu san qabin xanuun u diidaya in timaha loo beero waa tahay dottore dhafarka xilliga habeenkii ah saameyn side ah ay ku leedahay timaha dhafarka ama hurda yarida xilliyada habeenkii ah waxaa ka dhasha saameyn kooban oo dhanka timaha ah tusaale waxaa ugu muhiimsan saameyntaasi timaha oo daata ama tayadoodii oo lunta taas oo sababaysa xanuuno ku yimaada caafimaadka ama korriimaha timaha waa tahay dottore weli waxaan kugu jiraa qaybihii ugu horreeyay ee barnaamijka qofka marka uu beerto tinta ma jiraan xanuuno ay suurtagal tahay in ay markaasi ku soo baxaan balse horey aan loogu ogeyn ma jiraan dad xanuuno gaar ah qaba oo aan timaha u beerno shuruudaha caafimaad ayay ka mid tahay in qofka uusan qabin wax xanuun ah inta aan loo beerin taasoo ah shuruud aan la dhaafi karin marka la joogo timo beerista waa tahay dottore marka la joogo timo beerista caafimaad ahaan yaa loo ogol yahay inuu timta beerto haa dabcan timo beerista waxaa jira dad aan loo beeri karin kadib natiijooyinka baaritaanada loo sameeyo ka hor timo beerista tusaale waxaa ka mid a dadka qaba sokorta wadna xanuunka oo halis ah iyo qofka qaba dhiikarka taasoo ah halis kale waa tahay dottore marka la joogo magaalada muqdisho waxaa jira xarumo kala duwan oo timaha lagu beero ka isbitaal ahaan muraad xarunta timo beerista ee muraad maxaad kaga duwan tihiin xarumahaas kale ee magaalada ku yaala ee timaha lagu beero waxaan aaminsanahay in aan uga horeyno xarumaha kale ee timo beerista waxaa ka mid ah in aan keenno dalka khubaro dhanka timo beerista ah oo lasoo xulay sidoo kale waxaan uga duwanahay xarumaha kale natiijooyinka aan helnay ee macaamiil badan oo aan u sameynay timo beeris kuwaas oo la kulmay filashadii ay ka qabeen xarunteenna oo timaha ay ka beerteen waxaa kale oo ka mid ah waxyaabaha aan uga duwanahay xarumaha kale inaan xarumo ku leenahay qeybo ka mid ah soomaaliya kenya iyo etoobiya taas oo aan ku kasbanay macaamiil badan waa tahay dottore xarunta muraad ee timo beerista ma jiraan dad idinkaga imaaday banaanka magaalada muqdisho ama magaalooyinka kale ee soomaaliya ama dalka dibaddiisa oo halkan timahaad ugu beerteen haa dabcan waa ay jiraan bukaano nooga yimaada dalka dibaddiisa tusaale wax yar ka hor waxaan timaha u beernay bukaan nooga yimid London
kuwa kale ayaa maalmaha soo socda u beeri doona kuwaas oo ka kala yimid qayb ka mid ah Yurub iyo Amerika waa tahay dottore ka isbitaal murad ahaan maxaa ka mid ah qalabka caalamiga ah ee daysataan ay u isticmaashaan timbeerista waxaan timbeerista u isticmaalnaa habka caalamiga ah ee dunida laga isticmaalo waxaan adeegsanaa qalabka caalamiga ah ee Voya oo ah qalab lagu beero timaha waa tahay dottore ugu dambeeyay maxay tahay talada aad siinayso dadka ay timaha ka daadanayaan balse aan gaarin heerkii beeritaanka waxaan kula talinayaa dadkaasi in haddii timaha ay daadanayaan ay qaataan daawada cirbada loo yaqaan BRB taas oo caawisa in timaha ay joojiyaan daadashada isla markaana ay koraan balse haddii timaha daadashada ay tahay mid badan waa in qofka uu tagaa dhakhtar takhasusi ah si uu talo iyo daaweynba uga helo sababtoo ah timaha waa qayb ka mid ah quruxda qofka tusaale haddii qofka uu u baahan yahay timo beeris marka hore waxa uu maraa baaritaano kadib waxaan kala ogaanaa laba midkood oo ah in qofka uu u baahan yahay daaweyn ama beeris waxaan u yimaadaa bukaanada qaar oo filanaya in aan timaha u beerno balse baaritaano kadib waxaan u sheegnaa inay u baahan yihiin oo kaliya daaweyn taasi oo keenta in bukaanada qaar aan timaha u beerno qaarkoodna aan daaweyno bukaano u baahan daaweyn oo kaliya ama filanaya in timahooda ay u baahan yihiin daaweyn oo kaliya ayaan u sheegnaa in ay u baahan yihiin timo beeris sidaas darteed waxaan kula talinayaa dadka timaha ay ka daadanayaan inay u tagaan dhakhtar takhasusi ah si uu u ogaado xaaladda timahooda isla markaana uu u sheego waxa ay u baahan yihiin isagoo siinaya talooyin ku aadan caafimaadka timahooda sidoo kale daawadayaal intaan ku guda jirnay barnaamijkeena ayaan waxaan la kulanay Nabiil Cusmaan Maxamuud oo ah mid ka mid ah aasaasayaasha xarunta timo beerista ee Murad ee magaalada Muqdisho waxaana uu nooga warbixiyay xaruntan iyo sidoo kale adeegyada ay u qabato shacabka Soomaaliyeed Murad Clinic waxaan aasaasnay sanadka la soo dhaafay ee 2022 Murad Clinic in la abuuro in la furo waxay ku imaatay baahi aan aragnay dhinaca Soomaalida ee maaragtay ee u baahan yihiin timo beeris waxa markaa Murad Clinic oo lagu aasaasay fikrad ka imaatay labo dalinyaro ama labo dal qaar Turkish ah iyo qaar Soomaali ah markaa saas adartiis ayaan waxaan u furnay Murad Clinic ujeedadeena ma aha kaliya timo beeris waxaad ina maaragtay wax cosmetics ku saabsan ee qurxin ku saabsan inaan gaarno marka step ugu horeeya ayaa wuxuu naga naqday qaybta timberista horta timberisteena macna focuskiisa horta general ahaan cosmetics ka shaqeynaa ama qurxinta dadka timberista qaybta anaga aan kaga duganahay ama qaybtan focus gareynayno markii laga reebo timberista waxaan nadeynta timaha oo haddana maaragtay aan rabno in dumarka timaha ka go'a markay shalaysanayaan ama markay maaragtay tinta waxyaalaha ugu badan ee dhibaatada ku qabaan dumarka iyo ragga weyn marka xarunta Murad timberis gerberis suniberis iyo xanaaneynta timaha intaas ayaa focuska noo saaran rag iyo dumar isku jira oo taqaatiirteena maaragtay qaar dumar ah nursing oo dumar aanu jooga macnaha qaar ka dumarkana maaragtay focus badan aan saarnaa oo hadda dad badan oo dumar aanu yimaadaan BRB semestern ragina waan maanagtay waan ku darnaa ayagana oo girka waxa girka nagu ma badna oo dhalinyarada Soomaalida way ku cusubiin gar inay abuurtaan laakiin waxaan ugu badan bidaarta iyo salxiyaha dumarka dhinacoodan BRB da ayaan ugu badan tahay marka intaas waa isla wadnaa horta marka koowaad maalmihii ugu horeeyay focuskeena waxa saarayna Soomaaliya oo dhan dad badan waxa jira oo gobolada qaybtan kore ee Puntland iyo mataqaana Koonfur Galbeed iyo dad badan noogu yimaadaan way jiraan waxa gaani maadaan package gooni ayaan u heynaa dadkaas oo macnaa markay ka iimaanayaan gobolada kala Soomaaliya hotelkooda iyo maaragtay maalmahaas inay joogaan waxay cunaan iyo timaha beeritooda kulli package aan u diyaarin ayagu ugu talgalnaya jiro haddana maaragtay xarun labaad waxaan ka furnay qaybtan oo Soomaali ku diisa Soomaaliland Hargeysa xaruntaasna ayda had procedure kiisii hooshiisay si socota
إن شاء الله وحن جعلنا إن أنا قبل هذا كله تناو سيقول إنه هذا وحن حكم باهدا أمة الصوماليات ولا هذا هاي دين عتيم بيرست وحن أشيء يا especially دنيا الصوماليات وهذه كم تانك أن الله الله تحدي أتبحثان التركي تكتان دياردة أما سفرك دياردة كوب حسان وإلا يو come back لو كنا دولار كوب كعسو بلاس فيزا هاجة ماشة مركز تكتيت هوتيل كاجي يو حق مركز لسكو دارو بلاس عملي ذا سمينيزت وغيران أفر كوني لايشن كونا كوب كعسو مركز لعك تحصيل لغوه بتبادي تقاتيرتي حلقة سكوب سمينيزي أي حاجة لغوه كينيا دل كاجو يأدو جوكتيت خرج كالكوب كعينين تماشن ساعة إلى لحظة عملي مركز لغوه سمايو وبحيسا قرو جاجي أو كسوق رعتي أي هبين كن جيف كتجيسا دتك الله اللي سنتد صومالي إخواني أو ترجمات أيجا كو ترجمة دتك عملي ذكو سمين عيني وتقاتيرتي تركيش كهاي تركيش جوجين واي مركا وحن لي هاي أن حفلت إنه جو كهليسان ماركتي أن دوين كدل كان هذا كهليسان إن أدل كلات هذا تجين أو أدل كان إمتان أن حتى أنا كاستمر بضنا وحاجلان أو دبده نوي مادين مراكن كا قار أو سلاري كي مادين يكندا يقارب بضنا إن يوكي كي مادين بويجران وحن وي مادن حقان إن ميدهان ماشان كين أو أن ماركتي تركي وح كسمين سلين حال كان كسميننا مراد وحن كجد وانت ملح كلا نوحتها حقان أنا العك هاي قادم aya kenya ku sameysan karta uganda ku sameysan karta een turki ku sameysan karta macnaha xaranteena meesha jicashaha badii aad maareeyay lacagta aad ka diibtid waa isku wada mid waa sameyn karta mid labaadna marka aniga dadka aan amliida aan siino waxaan siinaa hal sano ilaa 6 bilood oo maareeyta BRB ah BRB dasna meel walba meel alle meesha joogtid oo xarun aan ku leenahay waa tageysa kaar aad wadata kaarkaas ayaa isticmaalneysa وأنا تجلس ماشة تكتبنا بيار بيدا ده أيه كسرنا ومعنا أيضا دبلانا وأنا معرفت تشيكين كاجي وحابة هانتهني وماشة سالو جوس مني وحلينا هاي كول سنتر وكل سو حرير هاي حل معنا أس لونج أو أتواتساب ليه هاي لقول سو حرير كرو ومعرفت لسه عنا صحة على عافمات مركا أنا كفوكس كنو حتى هاي وكاستمر بيست هاي أو كاستمر كأيان ربنا معرفت إن ستوس ولا حريرنو وأسيس ستوس أو لتيل كرينو waata hadda dad laga istaalaysan ku soo gabagabeenaya todobaadkan barnaamijka waxa uu idinkaga imaanaya isbitaalka Timo Berista ee Murad ee magaalada Muqdisho waxana marti noogu ah dhaqtar Sali Orjun oo ah dhaqtarka Timo Berista isbitaalka Murad ee magaalada Muqdisho haruriyo erol taku wada hawdane midna aan aynayne oo arreena ala isiyo